kulanti waxaan u wanaagsan daawo dilal kan waa garoonka Eng.Yariisow degmada Cabdi Axiis ee gobolka Banaadir waxaad ku soo dhawaataan tabin ciyaareedka kulanka u dhaxay kooxaha kubada cagta ee Gaadiidka iyo kooxda LLPP Jeenyo ayaa sameyn doona atiga Stephen waa u sameeyay ugu dambeyntii baaska qaybta koobaad ee ciyaarta li ciyaar Faisal Saboone awale awal waa laga dafay waa kare ahmed xasan jimcaale soce ayaa ka faa'iidaystay qalad uu sameeyey difaac la yiraahdo awale Gaadiidka waa lagu bilaabay gool iyo ebaray ciyaartu noqotay ahmed xasan jimcaale soce xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee bariga dhexe xidigii hore ee kooxda rajo ayaa shabaka gaaray ciyaartana ka dhigay gool iyo ebar Jeenyo way bilowday bilowga ciyaartaba ahmed xasan jimcaale soce ayaa ka faa'iidaystay kubad Faisal Saboone uu gadaar u celiyay wuxuu si kubadaasi ka dafay awale awale ayuu kubadaasi ka dafay soce ugu dambeyntii goolka waa uu dhexdhigay waa goolkiisa ugu horeeyay ee horyaalka Somali Premier League kooxda Jeenyo oo uu dhaliyo waase goolkiisa labaad tan iyo markii waa goolkiisa afraad tan iyo markuu ku soo biiray kooxda Jeenyo horyaalka heerka labaad ee Serbiya ayuu saddex leeg ka dhaliyay waa koobkii jara Daawudka oo ay ciyaareen shimaali waa kan kooshin kooshin kubadda waa soo gudiyey meel fiican yaasir yaasir golaye maxamed maxamuud ayaa kubadda qabsaday 20 daqiiqo Gaadiidka eber Jeenyo gool oo papay ma isan noqon kubaddaasi kooshin kubadda uu gees ka soo tuuray banaankii ka aaday Faisal Maxamed Axmed ayaa hore jaalo u qaatay bulsiyoonka markan Nicolaska Gaaba waa u soo tuuray meel fiican oo papay no call offside garab dhaaf ayaa laga dhigay Nicolaska Gaaba ayaa kubaddaas qiyaameeyay soo tuuray Nicolaska Gaaba kubaddii uu soo tuuray bokiska soo dhex dhigay waxaas ka booday Maariyal Faaruq ayaa sa dhameystir xitaa Stephen waa uu la gaari waayey laakiin goolkaasi waa la diiday banaanka ayay kubaddaasi aaday qaybta koobaad ee ciyaartu ayaa lasoo gabagabeeyey gool iyo ebar ayaa lagu kala nasanayaa Gaadiidka ayaa lagu hogaaminayaa Jeenyo ayaa isku hogaaminayso macalinka kooxda Gaadiidka laba ciyaartu ayuu beddel ku keenay baaska qaybta labaad waa ay sameeyeen Jeenyo isku Ismaacilmeeda wuxuu la ciyaaray Xasan Cabdi Cabdisalaam Daaya iyo Faisal Cadda ayaa la saaray labada beddel uu macalinka Gaadiidka sameeyey halka Axmed Taliil uu kooshin oo kaliya saaray Cabdi ayuuna soo geliyay waa Xasan Cabdi oo 1-1 Stefan ayaa ciyaarta ka dhigay gool iyo gool Nicolaska Gaaba ayaa si kubad geeska keenay atiga Stefan ayaa ciyaarta ka dhigay gool iyo gool Jeenyo ugu dambeyntii goolku waa laga barbareeyay waase goolkiisa labaad ee xil ciyaareedkan horyaalka Somali Premier League raanka ilaada atiga Stefan Nicolaska Gaaba ayaa si goolkaasi caabiyay waxayse noqonaysaa ka Gaaba caawintiisa afraad dhammaan kulamadii uu Gaadiidka ku saftay sanadkan cross ayuu geeska keenay Nicolaska Gaaba atiga Stephen ayaa madaxiyay Cabdi Axiiska way kala latay ugu dambeyntii gool iyo gool Jeenyo goolka waa laga barbareeyay ugu dambeyntii Nicolaska Gaaba ayaa sameeyay caawintiisa afraad ee xil ciyaareedkan horyaalka Somali Premier League halka atiga Stephen uu dhaliyay goolkiisa labaad dhammaan kulamadii uu horyaalku saftay kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka waa la soo tuuray ugu dambeyntii meel fiican oo gool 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 Jeenyo mar kale hoggaanka ayaa ciyaartu qabteen Yaasir ayaa dhaliyay laba gool iyo gool ayaa ciyaartu noqotay unbelievable gool aan la filayn ayaa dhashay Jeenyo mar kale hoggaanku qabatay laba gool iyo gool ayaa ciyaarta ka dhigeen ciyaanka lambarka 12-aad Yaasir Cabdiraxmaan Maxamed ayaa shabaka gaaray su'aal kale ayaa loo diray Gaadiidka shaka kale ayaa loo diray kooxda Gaadiidka Jeenyo ayaa mar kale hoggaanku qabatay Yaasir ayaa dhaliyay Yaasir ayaa dhaliyay goolka hoggaanku dhiibay Sama Kolo ayaa kubadda soo tuuray Sama Kolo Liban Ahmed oo Yaasir ayaa se gool ayaa dabo mariyay laba gool iyo gool ayaa ciyaartu noqotay
Jeenyo ayaa dhalisay gool. Waa sa gool kooda todobaad oo horyaalka ay ka dhaliyaan. Yaasir waa goolkiisa uu wareeyay. Horey hal caawin ayay u soo sameeyay. Jeenyo hoggaanku ayay qabatay. Jeenyo galabta guulaa ka go'an. Marka la fiiriyo habka weerarkooda iyo sida ay goolku aadayaan. Kubaddu Liibaan madaxweeyay. Yaasir ayaa meel fiican ka helay. Sheekadan kaga dhigay laba gool iyo gool. Ismaaciil Weedow, laba Xasan iyo Shimaali. Waa kan Nicolas Kikaba. Wale! Awale! Birta, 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 birta! Liibaan. Liibaan kubaddaasi waa u soo tuuray. Waa kan Nicolas. Nicolas Kikaba! Toto! Laba gool iyo laba gool ee ciyaartu noqotay. Waa sa goolkiisa lixaad ee xilli ciyaareedkan horyaalka heerka koobaad ee Somali Premier League. Waa caabiyey waana dhaliyey Nicolas Kikaba. Darbo ma aragtaa ayuu shabaqa kooxda Jeenyo dhex dhigay. Nicolas Kikaba waa goolkiisa lixaad ee xilli ciyaareedkan. 10 gool ayuu saameyn ku yeeshay. 10 gool ayuu ku lug lahaa Nicolas Kikaba. 6 goolna waa dhaliyey, 4na waa caabiyey. Laba gool iyo laba gool ayay ciyaartu noqotay. Nicolas Kikaba ayaa sheekada garba siman ka dhigay. Su'aashii la weydiiyey Gaadiidka durba jawaab ayay ka bixiyeen. Kubaddaasi waxaa soo tuuray Liibaan. Stephen ayaa si madax ku caabiyey. Stephen ayaa isagana ay u noqonaysaa Suuce, Axmed Xasan Jimcaale Suuce dhexdu la ciyaaray meel fiican. Haye haye, Yaasir Yaasir Yaasir, maysan noqon maysan noqon. Gool ayaa yurub inuu ka taga, laakiin waa uu khasaariyey. Ugu dambeyntii ciyaartu way soo ilaatay. Jeenyo iyo Gaadiidka waxay ku kala tageen laba gool iyo laba gool. Tobintii taas ku wareegeysaa nabaday.